ugu horeyn ilaahay ayaa maxad iska leh inoo suurta galiyay inaynu xalfada tan ku dabaal degno halkan inagoo caafimaad qabna oo aynu farxadda la qaybsano ardayda dhammaysatay waxbarashada qaybaheeda kala duwan ee jaamacadda Kampala ilaahay ayaa maxad iska leh inoo suurta galiyay maanta inay halkan inagula farxaan oo aynu ula dabaal degaan waalidkii qiimaha iyo qaayaha lahaa ee sharafta badnaa ee muddada intaa leeg hiil iyo hooba la garab taagnaa ardaydan hablahayay nimada isugu jirtay aad ka quruxda badan ee muddada dheer wax soo baranay ilaahay ayaa mahad iska leh inoo suurta geliyey inaynu dhammaanteenba halkan si caafimaad qabta oo amniya ugu dabaaldegayno farxaddana kula wadaagayno ardayda dhammaysatay waxbarashadooda qaybtii ugu horreysay amaba qaybihii ugu horreeyay aad baan idinku hambalyeynayaa waxaan idin leeyahay hambalyo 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 ilaahay ha idinka dhigo cilmi idin anfaca idinka dalkiina diintiina iyo waalidiintiinaba waxaan halkan runtii dhiirigelin iyo dardaaran uga soo jeedinayaa ardayda dhammaysatay waxbarashada qaybahooda kala duwan anigu waxaan ahay cabdilqaadir ibraahim kayse gudoomiyaha guud ee jaamacadda Kampala University qaybta burco ee luuqadaha iyo diplomiga iyo diplomada waxaan leeyahay ardayda runtii waan hubaa waanan ku kalsoonahay tayada aad leedihiin waan hubaa runtii inaad tihiin ubax iyo maxaan ku dhahay iftiin gobolkan u soo baxay waan hubaa inaad tihiin midho qiimo fiican jooga oo sida dhaymanka runtii u qaalaya waan hubaa inaad tihiin dad ka farxinaya oo dhiirigelinaya oo tusaale cad u noqonaya dhammaan ardayda idin la midka ah ee faciina waan hubaa inaad tihiin dad waqti dheer oo muddo dheer runtii ku sugnaa oo duruufaheeda lahaa u soo dhabareegay oo ka soo gudbay waan hubaa inaad tihiin tiir adag oo runtii aan la jabin karin taasina waxay xaqiiq u tahay oo caddayn idinkaga filan stageka ama marxaladda aa maanta maraysaan oo runtii ay ku guuldaraysteen dad maxaan ku rahday iyaguba karti lahaa oo waqti ku saanixi waayey oo maxaan ku rahday madasha tan inay yimaadaan aan ilaahay u suurta gelin alxamdulilah rabbilcaalamiin aynu mar walba leenahay waxaan ugu dambayn ma doonaya hadalka inaan dheereeyo oo kulley waqtigu xagga dambe ayuu xaggii horeynu xoogaa ka qaadanay anugu wuxun baanu soo kacay keliya hambalyeyn iyo maxaan ku rahay duco inaan idinku duceeyo ilaahay cilmigaas cilmi anfaca idinka dhigo oo idin anfaca dhammaanteen iyo innagaba waxaan u mahadnaqayaa oo aan runtii mahadnaqa labaad siinayaa ilaahay ka sokow marti sharafta qiimaha iyo qaayaha leh ee isugu jira waalid arday marti sharaf kale iyo khaasatan macalimiinta Kampala oo runtii xalfadda quruxda badan leh soo qurxiyey oo soona camiray nagana ajiibay martiqaadkii aanu samaynay waxaan idin leeyahay aad iyo aad dhamaadsantiin dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu